assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliweyn meel walba aad joogtaan iyo gor walba idintahay, waxaan idin leeyahay ramadaan kariim, ramadaan mubaarak, soon wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo gor walba iyo xil walba idintahay, hadduu alla ku idmaayo insha allah. Maanta waxaan rabaa insha allah inaan idinkaga dhaco wax la yiraahdo facebook at friends, halka oo ka ahaa in lagu bedelo flowers. Yacni tusaale ahaan, hadda markii aan galno profilkeena aan idin tuso, yacni maxallahay at friends-kayga, waxaad u jeeddaa halkani waxay ahayd flower ayay ahayd, oo hadda waxaan haystaa 1927 oo qof ayaan haystaa oo markaasi soo follow garay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka halkani at friends-ka sidee uga dhigi kartaa yacni flow, aad ugu bedeli kartaa si dadka ay kuu soo falogareeyaan halkii markaasi ay kaaga soo darsan lahaayeen. Marka maanta barnaamijkeena waxaan ku qaadan doonaa cashirkaas, ayaan ku qaadan doonaa haddii waa lagu idmaayo. Aad baan idinkaaga mahadcelinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh aad noogu xiran tihiin oo aad noo taageereysaan. Intaasi in ka badanna waa idinka rajeynaynaa haddii waa la idmaayo. Haddii ay taa markii kugu horreyso aadna soo booqato soo dhabo, haddii aad hore nala joogtaad baad ugu mahadsan tahay. Fiidiyoganana ha ka ilaabina inaan leegareysaan. Waxaan dareemi doonaa markaasi in fiidiyoga aan soo gelinay uusan ahayn mid markaasi khasaare u yahay, mid markaasi idinka aad ka faa'iideen oo wax badanna markaasi oo idinkaga kordhay insha allah. Inta kale waxaan leeyahay waxaan raacsan doonaa warkaan aan idinku dheereynayna insha allah. Asxaabta su'aalaha badan isoo weydiiyey inta ugu soo jawaabo maahane. Inta kale waxaan leeyahay waa idinkaga raali gelinayaa mashquulo jiray awgiiso aan idinkaga soo jawaabo waaye. Marka insha allah waxaan isku dayi doonaa su'aalba ama jawaab maalin waliba inaan markaasi wixii ay soo weydiisaan inaan fiidiyo ka soo sameeyo ama qoraal ahaan inaan idinkugu soo jawaabo oo rebeliga aan idin soo galo insha allah. Marka hadda waxaan gudaha u gali doonaa barnaamijkeena. Waxaan u maleynaya aniga diyaar ayaan ahay, idinkana sidoo kale diyaar ayaatiin. Okay, hawshana bilaaba, hadalkana ha yaraado. asxaabteeda qaalida, markii aad joogto wajahaadda hore ee facebooka waxaad taabsan doontaa halka kan oo saddexda xariijin ay istul saaran tahay. Hoos ayaad u jiidi doontaa, waxaad raadi doontaa sittingi. Tartiib tartiib ayaanu kor istaagi doonaa si aad u fahantaan. Markii aad halkaas tagto waad jiidi doontaa oo waxaad geli doontaa hoos. Waxaad ka dooran doontaa briefly settings ayaad ka dooran doontaa. Markii aad ka doorato waad jiidi doontaa, haddana kor ayaad u jiidaysaa. Waxaa halkan kuugu qoran who can send you friends request, yacni asxaabtaada ama friends-taada halkee ay ka weydiisan karaan markaasi inay kaasoo follow gareeyaan. Marka waxaa kuugu qoran yacni halkaasi everyone ayaa kuugu qoran, laakiin waxaa ka dhigi doontaa friends of the friends ayaad ka dhigi doontaa. Kiligta ayaa halkaas saari doontaa, dabadeedna bag ayaa soo dhihi doontaa adigoon wax kala sameynin. Markii aad bag soo dhahdo adoona ka bixin halkaani ayaad hanaduna kor u jiidi doontaa. Waxaa tagi doontaa public post. Public post markii aad ku dhufato waxaa arkaysaa haddeesan halkaasi ay ku ahayn public ay ku tahay friends, waxaad ka dhigi doontaa public. Halkan sidoo kale iyadana waxaa ka dhigi doontaa public. Halkan iyadana waxaa ka dhigi doontaa public. Halkan waxaad ka dhigi doontaa everyone, halkana public. Waa marka afartaas waxaa ka dhigi doontaa public, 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 public ayaad ka dhigi doontaa. Marka intaas sameyso bag ayaa soo dhigi doontaa. Hadda marka wajahaadii hore ayaan idin tusi doonaa facebookgeena, hadday wuxuu ahaa at friends ayuu ahaa, haatana siduu isku bedelay ayaan idin tusi doonaa. Marka few as ayaan ku dhufi doonaa, then waxaa u jeedaa in facebookgeena meeshii at friends-ku ahaa oo hadda isku bedelay flow. Marka qofkii markuu hadhow oo facebookgaaga meeshuu aad kaasoo dhiilaya flow ayuu kusoo dhahayaa, waxaadna ku heli doontaa dad badan oo kusoo falowgaray ayaa heli doontaa. Yacni sabab grabka maxalahay at friends-ka 5,000 markuu gaaro wuu xadidmayaa ama waa lambarka ugu dambeeya qof kalena makuugu soo darsan kara. Laakiin qofka haduu follow kusoo dhaho waxaa weeye ilaa facebookaaga oo kor u qaadayaa, waxaana laga yaabaa markaasi inaad facebookaaga follow badan uu helo, markaasina facebookaaga naftarkiisa aad ka samayn doonto lacag adigoona page iyo waxba markaasi aanan yacni wax dhigdhigin oo wax raaraadinin, oo profilkaaga markaasi aad ka samayn karto lacag insha allah haduu alla idmo. Waxaan umaleynaya in ay la garateen oo ay la fahanteen hadal badan waxba ma taraayo.
waxa weeye fahanka ayaa wanaagsan inay la fahanteen oo ay la garateen aad ayaan u rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay brotherkiina idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su'aalaha aad qabtaanna commentiga fiidiyogan hoostiisa igu soo qora, waan idinkaga soo jawaabi doonaa haddii waa la idmo.